TV-ga Star ayaa warbixin idin ka diyaariyay saameynta artist layaasha ama dadka adeegsada sawir gamcadyada loo isticmaalo goobaha ganacsiga iyo xarumaha kala duwan ay ku yeesheen madbacadaha daabaca boorarka kala duwan ee dalka ku soo badanayay beryihii u dambeeyay Ahmed Maahir Maxamuud oo ku magac dheer Arab Artist waa mid ka mid ah dhalinyarada xirfadleyda ah ee ku shaqeysta artistnimada ama sawir gamcadyada saaka ayaanu kula kulanay gudaha magaalada Ceyrigaab oo xilli uu ku guda jiray shaqadiisa maalinlaha ah waxaanuna wax ka weydiinay saameynta ay ku yeesheen madbacada kala duwan ee boorarka soo saara iyo weliba xilligii uu bilaabay shaqadiisan. Waan dhawahay, magacaygu waxa weeye Ahmed Maahir Maxamuud Maxamed ama dadku waxay yaqaanaan CRB Artist. Marka hore waxaan salaan u dirayaa bahwadaagtan maxaytay Star TV oo in badan aad ula shaqeeya xirfadaha ama arrimaha danta guud. Arab, waxaad nooga warbixisay muddo intee la'eg baad ka shaqeynaysay artistkan? Waxaan ka shaqeynayay ilaa 2001 anoo ciyaar iskuula baan kasoo bilaabay magaalada Ceyrigaab gudaheeda. Sax, waxaad iga warantaa oo kale, bal ma magaalada gudaheeda imika ku sugan tahay inta badan aad u sasawirtaa mise gobolka Senegoodada gaadha? Outreachion darhaad waxaan ka imi badan iyo maxaytay meel la yiraahdo Hadaftimo UBE deegaanka meel walba gaadiidkayga aanu wataa meel walba oo artiska looga baahdo annagaa tagna shaqada looga baahan yahayna soo qabana maxay haytay gobolka dhan baanu ka shaqeynaa. Ka waran saameyn ma kugu yeesheen madbacada iminka soo baxay dadka iyagu boorarkii u daabacaya, bal wax saameyn ma kugu yeesheen kuwaas? Horta saameyn aad weyn naguma yeelan oo wayna la yar suuqma yeesha oo biqeer xisaab, laakiin maxay haytay dadku haddeerto aad bay wax u fahansan yihiin waxaaba randhiis badanka ayaga oo maxaytay kan sagal jadka iyo waxyaalahan kombiyuutarka lagu sameeyaa lix biloodkii baa bedel bay u baahdaan oo dib bay u cadaadaan. Sidaa daraaddeed dadku hadda waxayba aad u jeclaystaan oo maxaytay dhiirigelin weyn ku hayaan oo tayada randhiiskeedii badan yahay oo year to year bay ku qoraataa gidaarka ama meesha aanu ka shaqeyno, laakiin saameyn aad u badan naguma yeelan. Ka waran shaqadaadan yaad ka baratay xillimaad si ku fikirtay inaad noqoto artist le sawiradan sawir? Shaqadan waxaan ka bartay macalinkaygii, inkastoo maxay haytay uu geeriyooday Allah u naxariistay abi karnin la oran jiray artist. Arday badan anigu intii aan shaqadan hayay waan soo saaray sida uu ka mid yahay artistaha weyn caanka ah Dekaanu artist la yado. Maxay haytay arday badan baan soo saaray. Haddii labeedkeed leeyahay dugsiga Daalo Ceyrigaab ee hoose dhexe baan ka bilaabay, waxaan igu dhiirigeliyay macalimiinteedii waqtiga dugsiga hoose dhexe dhigan jiray oo maxay haytay agabka iyo qalabka isin jiray oo ka mid yahay maamule Cumar Axmed Shoot. Waxaad kaloo ii sheegtaa bal imika haddaan u baahdo inaad waxay sawirto sidee baan kuu soo heli karaa? Waxaad nagala soo xiriiri kartaa meel kasta aanu maxay haytay qoraal ku sameyno, waxaa laga helayaa contact-ka lambarka ayaga iyo magacayaga. Dabadna xafiis iyo xarun aanu ku shaqeynaana way jirtaa oo suuqa dhexdiisa ah. Ugu dambeyntii, maxaad bulshada macmiishaada ah ee kala duwan ee ku nool gobolka Sanaag ugu baaqay? Waxaan ugu baaqayaa haddii qofku wax ikhtiraaco ama muruqmaalka noqdo, waxaan aaminsanahay dee inuu caalamka la jaanqaadi karo, laakiin haddii maxay haytay kolley qofkii iskuulka ku fiicnaa waayey anu waxaan kula talin lahaa xirfadda ku fiicno labada dhinacun. Aad baad mahadsantahay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsheer, Star TV, magaalada Ceyrigaab.